دوليها لي ايام بقلبها وحان اسلايا ايوان مدحوينها كليا الكلدي سكو الصعداء لا الله يعني حسكو الكلية سعد ايو قوبو لسريا واي تطفو ودن باتا اقرسان نين دونا يا انا يحيدو دكتا وخوش يكتبو ياري نين اسكي يا موقف كي سدالك كو هاقي كرا سوحيو سمال ندو واموسي مركلة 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 ولي سبقو وريس ودو صاحب اندوي مغاغا مغاي عبد الرحيم داربره وي عبد الرحيم ورتو كسو دغو كو تي في وحن كو يدينيا دورشدا اينو سو فول كلا وقتي كوبن نغا خيغو صدح مشرح مشرح با ترتميا دورشدا صدح دا مشرح او صدح اسكو كلا ترتميا صدح دا مشرح ساداش اليا سودا كرتا دورشدا او صبحيا تي انو مركان سدا اي سدا ويغو وا تي كلمي وي waxa ka sharaxay musabbiix abdiyo imka madaxweynaha waxyaabaha jiraan karto ku soo bixi kara musharixiinta kale ka gudweeyay maxkamada isoo shaashax musii sameysan magaalada ergisa somaliland ma saay saasum maradad kibuna bar somaliland tan la sheegay sasaleen ilma qul ma tiran laga sabar saad bisalada ninkano inda gaadi meesha way bal qodob kale aad oran karto uu sabab yahay in musuu kaga adkaado labada musharaxe kale ama astaamo musharixiinta kale aanay lahayn oo musabbiix uu la gaari mashay karsa ayo waxaad jirtaa inkastoo imi kuma madaxweynaha ayo in badan leere tee faan iyo la laha ninkani waa ninka maanta haysan karaya wadankan una talin karaya dee intaas aan ku sheegi karaa deerig dhexniyeedii leeyti ninkan uu saaxan bacir la yiraahdo tii magaran sa loo dhiibaba dhowr waftiyo meelaha ugu imaato khair jibsada iyagoo ay warramayaan baaba tee ku filan boo ceebtiina laga soo koobi kariin marka taasan leeyahay anigu wad maasan saaxiibey produceer horta kusoo dhawow Kow TV waxaan ku idinayaa doorasho aan ugu soo socda waqti gooban baa ka haray doorashada waxaa tartamay saddex musharax oo ka kala socda saddex xisbi oo kulmiye u cidiyo wadani ay ka kala sharaxayeen musabbiix cabdi cabdixmaan cirro iyo faisal cali waraabe musharaxa jiraan karto doorashada uu soo bixi karaa mar uu u guuleysan karaa madaxweynuhu noqon karaa waa kuma madaxweynaha musabbiix baan ku ognahay mar walba taageersanahayna anigu magaalo biixi baan ka soo jeedaa taageerooyin badan buu noo sameeyey wadduu noo sameeyey halkaa boqole ka tagoo naga raray oo imsaatan sanado wala rarayaa la odhan jiray markaa waxyaalo badan anaga noo sameeyaan ku taageersanay ma garanaysaa markaa kooga horeyna waa isaga de wuxuu kuga day wax qabasho badan buu kaga dugay taan kuu sheegayaa ka horeysa oo u horeysa tan mar walba ku taageersana waa taa wadankiisa uu daacad yahay muuse way muuse sababaha uu kaga duwayay musharaxiinta kale uu ku soo bixi kara maxaa kamid ah muuse waa geesi aad u geesi oo dulqaad badan wada ku soo halgamay ninka wada ka qaban kara mid mood moogiye muuse cid kale ka ninka kama tago inshaallah ila idinkiis muuse soo baxdo taas ilaahay ka baryaya taas ku taagarna inshaallah muuse muuse waxaan dooranayaa wadan wax badan usoo qabtay usoo halgamay ma garatay alxamdulillah ilaahay waxaan ku dooranayaa inuu ka baryana inuu ilaahay noo soo saaro muuse taas ilaahay ka baryana inshaallah way marka laga imaado inaad jirtiin mujaahid ha wada ka daacad yahay waxyaabo kale aad socon karto labada musharaxe kale muuse uu kaga duwayay maanta oo mar labaad buu soo noqon karayaa oo iyagu calaamadahaasaan tilmaamayaa ma laha aad odhan karto iyagu kooy muusan ku hayna maxaa kamid ah muus waxa kamid ah waa inaa xamar soo beerato ogtee xamar weyn soo beeratay waa nin dulqaad badan muuse waa nin aad u dulqaad badan oo maasha allah ilaahay maanta wadankan qofka maanta qaban kara ma ogiye mood ma ogiye wallahi muuse wadan qabanaa taasan hubaa oo ilaahay la ogeyna qofka la qaban kara wadankan nin maanta mujahid ah mujahid oo wadan daacad ah ومانتا ودن كوه جمجر وموسى عد كل يالس كده اسكو دين اه انا مركنا ركتي ذا قيمة يو مصبيح عبد الله صباح يا وقرت وعي صباحا موسى وصباح كراي مشارحين تكلوا وكجد وعي ما حد كنت المامي هاي مصبيح كجد وعي هيك كلا دواني هاليو ودن كوسو هالجري ها دي منير تقول لنا بدها تاجر سنتا يو دي ما انتي ومدحوينا وهاي عمرك هواي انت way een marka muusa hadaan ku raahdo tilmaam ama wax ku qiimeyn ma had ku qiimeyn lahad shakhsi noocay intaad ka taqaanaad aanu intaan ka qaanaday waa shakhsi wadankiisa su'aal galay dadkana wax u qabtay dad madaxweynayaashu dhan qaraad ka dhaca ninka inta madaxweynaha hadu khalad ka dhacay dee loo qaban maayo fani wanaagsan wii hanbi weel muqataan iyo een horta taa hadaan isku dayo horta kulmiya soo baxaya waan hubaa inuu soo baxay kulmiya musabbiix cabdi oo marabaad soo baxay baad tiri een astaamaad odhan karto uu kaga diwayay labada musharaxa kale la tartamaya
oo muuse uu leeyahay uu ku soo bixi karaa maxaa kamid oo jeey karaa in horta muuse ma garaysaa ciidan ku jecel iyo qaranka ma caayo ciidanka harti cirana uu ku caayo ciidan ku caayo maroba ciidan ku afragaado ma arki meesha cirood tigeen jiida laakiin muuse maroba ciidan ku dhiri kariya wax walba uu siya uu tago uu soo booqo laakiin ciro ma tago taama sameeyo marka taas muuse ku guuleysan kara waxyaabo kale ma sheegi kartaa uu ku soo bixi karaa muuse wuxuu ku soo bixi karaa qadiyada Soomaaliya oo isaga ka dhan muuse maroba wuxuu jecel yahay waddankan la aqoonso cadrahaacir waa ki diida heshiiskii la galay Ethiopia marka muusa soo baxayna isli bismillaahi wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa ala aalihi wa sahbihi wa sallam waan dhowahay anigoo ku dhow county fi waxaan isleeyahay doorashadaasi waxa ku soo bixi kara xisbiga kulmiye maadaama wadanna aanu dab yar shideen laakiin anigu waxaan isleeyahay waxa ku soo bixi kara xisbiga kulmiye way oo muusa bix abdu ka sharaxay hadda madaxweynaha way marka waxyaabaha socon karto labada musharaxee kale uu kaga guuleysan karaya doorashada uu kaga fiicay maxaa ka mid ah aad halkan ka tilmaami karaysaa waxaan ka tilmaami karaa horta xisbiga waxa musharaxka madaxweynaha imika muuse bixi cabdi kalsoonida ay ku qabaan shacabku guud ahaan lixda gobol ayaan isku odhan karaa uu ku soo bixi karaa maadaama ay dad fara badan taageersan yihiin goboladu ay taageersan yihiin dad shicibku ay taageersan yihiin ay kalsooni ku qabaan taasaan aniguna kalsooni ku qabaa inuu soo baxayo way hal astaan ood odhan karto muuse uu kaga duwayay labada musharaxee kale ee la tartamaya maxaad odhan lahayd astaantaasu muuse leeyahay aanay musharaxiinta kale lahayn oo dadweynuhu muuse ku dooranaya waxaan isleeyahay waa madaxweynaha keliya ee taladiisa ku socda ee reygiisa ku socda ee aan ma garanaysaa caaqila tishan odayla tishan reygiisa caadiga ah ku socda reygiisa saxda ah isagu taladiisa iyo caqligiisa iyo fikirkiisa saxda ah ku socda taasuu kaga duwayay baan odhan karaa way marka taasuu ku soo bixi karaa muuse taana wuu ku soo bixi karaa waxqabad uu qabtayna wuu ku soo bixi karaa oo ummadda uu soo qabtay way aad baad mahadsantahay wasalaamu calaykum doorashada musharaxa aad odhan karto maanta uu soo bixi karaa oo uu guuleysan karaa waa kuma waa muuse bixi muuse bixi cabdi weeyaan way muuse waxyaabaha ama aad ku dooratay ama aad odhan karto kaga duwan yahay labada musharaxa kale la tartamaya oo uu ku soo bixi karaa uu kaga fiicay maxaad ku tilmaami lahay xisbigan uu cudee Faysal Cali Waraabe isaga qudhadiisu ma aha qof dhib badan waan u qaataa go'aanka sharciga iyo muwaadinimadaba aad buu u qaataa dadkana wuu raalli geliyaa wuxuu galana wuu ka soo noqdaa laakiin xisbiga wadani xisbi maanta loo bareeri karo oo maanta lagu dhiiran karo ma aha dalka iyo dadkana wuu dhibayaa annaguna aad baan uga muraara dilacsanahay maanta ilaahay inuu nasr u soo rogina anigu ma garanayo marka waxaan dadweynaha leeyahay reer Hargeysa wixii idinka idin hagi kara ee aad garataan inuu waddankiina ma garanaysa waxqabad u qabanayo oo cadowgana idinka caabiyaya ayaa maanta lagu dhiirin karaya oo muuse bixi wuxuu qabanayaa maanta ictiraafkiina wuu soo dhow yahay doorashadiina way soo dhowdahay arrin waliba way isqaabilaysaa insha allahu bidmillahi kariim cadowgii baa laga guulaysanaya marka annaguna saasaan ku ducaynaynaa insha allahu biidmillaahi kariim way astaamaha haddaan ku lahdo oo muuse bixi cabdi aad odhan karto uu kaga duwayay labada musharaxa kalaa tartamaya aad tilmaami kartaa horta labada sibi kale oo waxaan loo sibi karay waad ogtahay waxaa dadka ku dhacay waad ogtahay maanta waad ogtahay waxa ina haysta waad ogtahay dad inay inoo hanjabayeen waad ogtahay ciidamadeenni waad ka warhaysaa dalkeenni halku gaadhsiisay waad ka waraysaa hanjabaadda faraha badan leh rayiga magaalada la ixtiraami waaye dalka la ixtiraami waaye waad maqlaysaa marka kolaba uma sinaan karaa oo waad arkaysaa cirre iyo uma sinaan karaan maxayday saddexdaa musharax labadaa nina muuse bixi iyo in Cali Waraabe labaduba dalka way danaynayaa muuse bixina waxqabadkiisu 90% way muuqataa wakaa maanta ku dhiirday inuu Ethiopia u taga galo wakaa ictiraafkiisa u hagaajinaya wakaa habeen iyo dhaarba u taagan dalka wakaa ciidamada u taagan waxa weeyaan dabka qolada oogaysa habeenna looma codayn karin waana la is-og yahay dad badan baa caruurahoodii laga wada haystaa oo muraara dilacsan oo kabidin waxa weeyaan maanta waxyaabaha ka dhacay waddankeenna faqash nagumay samayn saasoo kale inuu meekelin marka horta ninka cirra la yidhaha ma helayo habeenna ma qaadanayo ma dhacayso inuu haddii la leeyahay qaato ciro laakiin anigu muuse bixi waxaan ugu ducaynayaa anigoo reer ahaan u eegayno iga wallaahi oo iga billaahi oo iga tallaahiya inuu maanta dhaamo 90% dhaawacay iyo ka dhisaya aanan meel wada u dhigin wareysa cabsho dhow waan dhowahay walaal magacaaga mahdi baa la dhahaa
way mahdiyo horta ku soo dhaw ko tv ee waxa ku diinaya su'aala doorashada ugu soo socota waqti kooban bay naga haray doorashada saddex musharax baa tartamaya kulmiyo u cudiyo wadani musharaxa oran karto doorashada uu soo bixi kara ku noqonaya walaal horta wan dhawahay tv ga ku waa ku dhawahay anuu kula siyaasis ka yar baan oday hayde aan iska feeriraada laakiin waan galgal badan hadii maan saddexda musharaxa tartamaya hadii la eego waxa isleeyo waxa soo baxay muusabbi sababtuna waxa weeyaan maanta dawadda ku difaac u baahan yahay qaranimo iyo furinaan ugu furanaya dagaalo marka hadda ninka ka bixi kara waa muusabbi xew insha Allah muusabbi xew intaaran way muusa marka astaamada oran karta labada musharaxa kale la tartamaya uu kaga duwan yahay aan tilmaami lahayd ma jiraan horta wallahi haddaan siraw astaamahaasi kaga duwan yahay waa nin adag horta kow oo maxay hayday wadanka maxay hayday waxyaabo badan baa isagu intuu jooga madaxweynaha madaxweyneasha horaan ku soo maray isaga soo maray kow horta waxaa ku furmay covid-19 oo u adkaystay oo wadanka xaalada adag kala baxay abaarii buu kala baxay dagaalkii huwen oo dhan sukan soo raacday oo halkaas oo dhan laga wada maray buu ay isku soo raacay marka ninka intaas oo dhan nagala bixi kara oo snm ka soo mid ahaa ayuun baan dooranna insha allahu tacaala intaas aanu kaga duwan masharaxiinta kale waxaan ku weydiinaya doorashaan ugu soo socda waqti kooban bay noga haray doorashada waxaa ku tartamaya saddex musharax oo saddex xisbi ka kala socod doorashada madaxtooyada u tartamaya saddexdaa musharax musharaxeed odhan kartaa doorashada u guuleysanaya uu soo bixi karaa waxaa ku guuleysanaya xisbiga kulmiyaha ku guuleysanaya xisbiga kulmiyaha ku guuleysanaya waxaana weliba aan leeyahay xisbiga kulmiyaha si cad ayuu ku guuleysanayaa waayo dadkao dhan baa taageersan oo xisbigii ummadda markaasaasaan anugu leeyahay ugu guuleysanayaa way haddaan ku idhaahdo astaamo uu kaga duwayay labada musharaxee kale musabiixiyo hadda madaxweyne aad odhan karto labada musharaxee kale ma laha laakiin isagu uleeyahay uu kaga duwayay maxaad ku tilmaamilahay muuse waa nin dalka iyo dad kaba isku haynaya waa nin mujaahida sidaasaanu ku dooranaynaa dalka iyo dad kaba isagaa isku haya wax badanna u qabtay ayaan leeyahay way haddaan ku idhaahdo shacweynaha codbixiyaasha reer somaliland codka bixinaya fariimidi maxaad odhan lahay fariinta aan u dirayaa waxa weeyaan xisbiga kulmiye ha taageeraan dadku codkoodana ha siiyaan saasaana dadka ugu aan ogeysinaya walaal waxaan taageerayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi inuu ku guulaysto doorashadan iminka maadaamuu aqoonsigii ifaalihiisa ifayoona doonayo maalmahan dhow farxad weyn bulshada soomaaliland inay ku faraxdo hamiga iyo juhdiga culusa uu geliya aqoonsiga soomaaliland isagaanu taageersannahay isagaanan ugu celinaa hadduwaa la yidhaah shanta dambe isagaan ugu celinna way waan gartay astaamaad odhan karto musharaxaasi uu kaga duwayay labada musharaxee kale oo aad noo sheegi kartaa ma halkan aad ka sheegi kartaa ma jiraan astaamuhu kaga duwaya waxa weeye waayo aragnimada aqoonta siyaasadeed iyo xidhiirka caalamiga ah uu kaga duwayay labada ninba midna waa injineer midna waa ninkaa tii soomaaliya ugu dambaysa xukunba laguna aamini kari waayey baarlamankii oo waa idinkii arkayay meel walbood ka aragtay isagoo feertamaya nin xil qaadi kara maaha nin dalka lagu aamini kara maaha nin doonaya inay cidu dhegta wuxuu u sheegta mooyaane nin iskii iyo mowqifkiisa dalka ku hagi kara maaha de qofka la dooranayaa waa madaxweyne marka hadde annagu dooni mayno nin la doonaya in cidu wax u sheegto madaxweyne ka dhigan mayno ra'yigeyga waa noocaa marka waxaan leenahay madaxweynaha iskii codkiisa iyo hamigiisa ku meel marinaya la doonayo inuu tartan in loo codayaa la doonaynaa maadaama aqoonsigii meel fiican maraya wiigan ugu dambeeyana ay hadduu alla yidhaa inayuudu natiijada codbixinta ugu dambeysay akrinayso way waxaan kala ku weydiin lahaa ugu dambeyn doorashaa soo socota haddaan ku horaahdo shacbiga soomaaliland codbixiyaasha fariin u dir maxaad odhan lahay shacbiga soomaaliland fariin u dir haddaan fariin u diro waxaan leeyahay walaalayaal dalka hami fog baa de loo leeyaho dalka waa loo dhintoo horumar iyo higs bay doonaynaa nin kastoo awlaad iyo dalkan dee lahajeclo kaliya waxaan leeyahay walaalo muuse u codee madaxweynaha u codee nin maanta cusuboo meel dhow doonaya inuu wax ka bilbilaado uma baahnina waxaynu u baahan nahay ninka ajendaha wata ee caalamkii iyo dunidii ay wax isloog yihiin ee aqoonsigii albaabka taagan